وحان ربا إنان إله هذا وحيا أني غضبك ليو قري وحويي قابك وضياشة نغنك يدل يردو dagaalku markii dagaal la yiraahdo dadka hal xaba u sawirma oo ah in wax la dilo laakiin dagaalku macnoyin badan u leeyahay fikirkan qaldan oo hadda al-shabaabka ay ku shaqeeyaan oo bulshada in la laayo ah hooyadood kala ma imaan dugsiga qur-aanka looguma dhigin oo qur-aanka kuma yaal saad ogtihiin isboolada looguma dhigin dhadaakeen fikri ah ood kor nooga yimiday oo dhaqankeenna suubanaay iyo diinteenni iyo dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna iyo tandiimka namo islaamka in looga hor tago muhiim ay tahay muxuu ahay ujeedadiisu wax badanaa lagu qarxibay marka waxaan isleeyaha dagaalka ugu fiican oo lagu qaadi karo oo looga hortegi karo oo weliba hadda aada mooddee inuu shaqayn karo waxa weeye dagaalka fikriga ah wacyigelin tilmaan in la bixiyo dhalinyaru saad ogtihin waa xoog odayaashuna waxay ahaayeen tara fiican waxay isu bahaystaan waxaana isleeyaha boqolkiiba boqol ma dhihi karo laakiin boqolkiiba sagaashan wax ku dhow waa suurtagelayaan insha allah marka hore waxaa ila quman inaan fikirkaas inaan ka bedelno oon midka hadda idinku aada haysataan oo dhalinyaradu waa inay waxbarato waa jiilka soo koraya waa waddanka ubixiisi waa meesha bulshadu ay maaragtay muxuu ahay ka dhaqdhaqaaqda waay waa xooggii soo socday waa jiilka maaragtay rabo inuu waddankan oo insha allahu annagu waa sii soconnaa idinkuna waa soo socota marka waxa weeye dhalinyaradaas la baadiyeeyey oo la yidhi aabbayaashiin iyo hooyayaashiin dhiiggooda ayaad ku jinna tegaysiin naaskii hooyada uu nuugay iyo aabbihii uu dhabarkiisa ka yimiday dhiiggoodii ayaad ku jinna tegay qofka looga dhigay mabda ee inuu ku shaqeeyo lagu suurtageliyey waxaa ka sahlan inaad tiraa waa been taasaa sahlan marka arrintaas inaan marka hore ka wada shaqayno oon iska bahaysanno ayaan dagaalka hore ka dhiganayna haddii taasu ay suurtagal noqo weydo hadda waxa noo furan waxaa weeye sabab kasta marka waan ugu hortegi karno oon uga nabadgeli karno bulshada ayagana lagu badbaadi karo inaan haddana ka wada shaqayno waa marka waxaan isleeyahay odayaasha tala fiicanay haayaan waa dadka wax dhaqa waa waayo arag waa muhiim ah muxuu ahay tiirarka ay bulshada ku taagan dadka talada laga qaata wey waxaan tilmaanaa waxa wanaagsan annaga waxaa xun in laga leexdo oo bulshada laga nabadgeliyo marka idina waxaa tihin xoog waxaa tihin kuwa firfircoonida leh oo wixii u dhaqaaqaan si dhaqsaa ku suurtageli kara marka idina naftiina ka badbaadiya fikriga noocaasa walaalihiina kale oo hadda khatartaas ku jirana isku daya inaad maaragtay ka hortagtaan oo wixii aad ka cayimi kartaan aad ka cayimisaan taasaan marka ku ballamayna marka hore dagaalku waa inuu ahaadaa fikri hadda in wax la dilaabo way sahlantaha waana dhib badan marka taas waxa noo dambayso laakiin midda hadda aan ku ballamayna waxaa weeye in la cayimiyo dadkaas oo lagu soo celiyo muxuu ahay bositionkii marka hore ay ku jireen oo ahay cunugu inuu hooyadii iyo aabihii baar u noqdo inuu waxbarto inuu dabadeed marka waxbartana dalkiisa anfaco islaamkiisa anfaco bulshadii